وردك دقدها وضيال إذا مدى بوليس كمان ملك سومالان أيا حبسك أتحابي وريها لغو مقعابو إدريس التيس أو إندويد ببوغشو كتشوغي مقالة ده هرقيسة ورق ردوان عن هيرين أيا وحيشيغيان إن هوتيل كوكد دقنا مقالة ده هرقيسة أو لغو مقعابو مركاسي هوتيل كا وين أي دهبشي ليهين كويا لا مقالة ده هرقيسة إن إذا مدى سومالان إنتي أي مركاسي ألباكي سوكو قراعين كدبنا أي عاو كسو قبتين ساعدو مركي أي هيد كوب يطبانكي يافرتن دقو ورق ردوان أي كسو باحيا كيسكا أول حرده إن جيل كوين مقالة ده هركيسة غارهان مذكر ده إن لغو حري داو ديال أرين تلياب كلي أي واحي تاهي إن تبادن نينكن مركاسي وريعه وربحناتك ومركاسي سومال لانك قري جري بيج كيسا وكو داوعي جري أي واحو ويير جري مركاسي دولد مضح بنان oo markaasii dawladda federaalka Soomaaliya ka madax banaan balse arintaasii ma aysan u suuro gelin in markaasii uu ka badbaado jeel ka dhaxay magaalada Hargeysa gaar ahaan aw loogu geyn doono liinta iyo sidoo kale bari subax arintan waxay salka ku haysaa sida aan warar kala duwan ka helayno nin maxamuud haashi lagu magacaabo siyaasi ah ayaa waxa uu ka duubay muqaal markaasii uu ku bunbuninayo ama se uu ku sheegay inuu yahay jokerka siyaasada si la xirda inuu markaasii si weyn ula dhacsan yahay ama Muuse Biixi uu ku xaglinayo oo leeyahay siyaasada si weyn ayaad u taqaana maxaa ku sahlaya inkastoo odaygaasi uu si weyn uga galgashay arrimahaasi haddana Idris Alteesa ayaa arintaasi qoray sidoo kalena waxa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyaga qudhoodo Soomaaliland marar kala duwan oo booriga ku tufay ninka wariyaha Idris Alteesa lagu magacaabo ayaa waxaa jirtay marar kala duwan oo Soomaaliland Facebook-giisa ka soo caayay jiray ama si uu hadalo xanaf leh uu ku soo qori jiray inkastoo dadyow dhalinyaro Soomaaliyeed ay commentiyada ka qorqorayeen waqtiga haadirkan si la mid ah in ay arkaan muuqaaladii hore ama sawirradii hore iyo fiidiyowyadii hore iyo warbixinadkii hore maamulka Soomaaliland aawa jeelka dhexay Hargeysa ayuu markaas liinta ku shaqeeya wixii wareega ka soo kordhana Britool ayaan soo gelin doonaa balse warkaasi waa war hubanti ah oo ninkii Idris Alteeso xabsiga ayuu aawa ku hoyanaya wixii wara dib ayaan ka soo gelin doonaa aniguna waxaan ahay Abdul Nadara fadlan muuqaalkan si share gare YouTube kan Hogol News iyo sidoo kale page kan Abdul Nadara subscribe iyo sidoo kale share like follow no saara